بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. داوودي الملك استا اويدي كداونيسان تلفزيون قران كصومالي لان وحنا يدي سو قد بندونا برامج كان عويس كتيفيق قران كون لوغو دبال ديجي دونا سنة كعصوب اي لبدا كوني اللي حيطو بانك دمانتين با ملك استا اويدي نغا داوريسان وحنا لان اي سنة وعان او وناكسان اي بهاي نوغا ديغو سنة كاينو كورينو ان برامج كان وحنا نوغو مرتيا أدنى نوغو إن أولاد بلدك دونا سنة كعصوب كوحدة هو بلده جيجا إن دمان توت بهالكم بين نوغو سوغيهين إن بدنا وين نغو قسلين دونا إن بدنا وين نلا عوين دونا نو برامج كعويس كي نغلا قيب قادن دونا فيسليد محمد فيسل تيان لأي سنة دونا كسن فيسلو أكتيد سويستاك سودو وكو سودو برامج كعويس كا إيو ولي باب تلفش كقرن كسوماري لان een waan dhawahay walaal dadkana aad baan wada salaamaya waxaan lahayn sanad aan wanaagsan dhamaantii Yasiinid Mahdi ayaan isagana leeyahay balagtayda soo istaag Yasiino sanad wanaagsan wanaagsan walaalo een aad baan kuugu soo dhaweynaynaa barnaamijkan Aweyska TV-ga een Eid Cabdi Haashi ha soo dhawaado Eid sanad wanaagsan aad baan ku soo dhaweynaynaa een huda ahmed umar anidaada huda isoo dhawow oo wali ba dhinaca ambayga wada mareen kuu rag hayaad ugu dhinaca aniga soo istaago isoo dhawow een sanad wanaagsan baan ku leenahay in badan baynu caawo qosli doonaa barnaamijka aynu ku wada qosli doonaa wiil ba halka iga soo eegayo aragiisa markaan arko ayaan daawadayaal si qoslaaba waa haddii isagoon ila hadalba abdiqani isoo dhawow isku filana waa lagu oran jiray de lagu maqariyo waliba waa lagu cadeeyay abdiqaniyo qolal sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay ee sanad wacan oo wanaagsan ilaahay sanad khair qabahay nooga dhigo ee abdikariin chaas wani ka mala gruubka baa ugu dheer soo dhawow abdikariin sadam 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 sky sanad wanaagsan soo dhawow sadamow een ahmed maxamed ahmed ayaan isagana waxaan leeyahay een ku soo dhawow een dadweynaha hortooda een dhammaan tiimba waxaan idin leenahay sanad wacan oo wanaagsan ilaahay ha inoogu dhigo sanad khayr qabo oo inu ku wada reyno barnaamijkana waynu ku wada caweyn doonaa dhammaanteena daawadayaashana waynu wada raali gelin doonaa laakiinse intaasoo dhan ka hor intaanu barnaamijku inoo bilaabin gruubkiina noo isku dhami maxay idin ugu tala gashay sanadka cusub inaynu ku soo dhaweyno walaahi waxaan aad u jecelahay horta nin walba dee wixii suu sitaa haddana laakiinse heestii sanadku iska lahaa ayaanu jecelahay dhammaantii inaan codkayga lifeka ku wada qaadno haddii ilaahay dhe isagoo weli cabdiqurbaani noo fadhiyo fanaankii weynaa ee cabdiqurbaani ee noo jooga sanad waliba hoodiyo wuxuu cadiin maleeyahay waa laga helaayo hadh lagu xasuustaa sanad waliba hoodiyo wuxuu cadiin maleeyahay waa laga helaayo hadu lagu xasuusta kino hagaage noqolo haweeyahay kino hagaage noqolo haweeyahay kino hagaage noqolo haweeyahay noqolo haweeyahay kino hagaage noqolo haweeyahay kino hagaage noqolo haweeyahay Thank you.
وان هسيا سنغولي بهوديو حاول ايدي باتيو وحو هذي مليه وان هسيا سنغولي بهوديو حاول ايدي باتيو وحو هذي مليه والله هلا يو هذا لغو حسوستا والله هلا يو هذا لغو حسوستا كي نو هجاك نقولو هويه كي نو هجاك نقولو هويه نقولو هويه اكي نو هجاجي نقولو هويه اكي نو هجاجي نقولو هويه قدما سنتي معنا قدما سنتي maad sayhiin heesta sanadku cusub ee barnaamijka inoogu fureen ama inu dhamaanteen ba ku soo dhawada dhaweeyay sanadku cusub ee ino bilaabmaya damaantay baa waxaan leenahay sanad wacan oo wanaagsan daawadayaal meel kasto idin joogtaan ba ugu horeyn waxaan ku soo dhaweynayaa oo halkan keenaya hortiina oo heesta ugu horeysa baa aan ku furi doonaa sadaam waa sadaam iskaaye aan sadaam ku soo dhawow masraxa telefishinka qaranka Soomaaliland sanad wacan oo wanaagsan baan ku leeyahay heesta miraale ayaa dii mikay noo qaadi doota ha heesan miraalan qaadaya waa heesan ku xusay sanadku cusub oo aan aad u jecelo inta badan dadka faamiskayga way taageeraano asli bil caawis sanadka cusub aad kaga farxisid farskaagii in heestan midheeda ayaa sameeyay heestan midheeda waxa iskale baashay Ibrahim muraabade in lixankii iyo muusigii iyo isku ka saaray lixanka waxa iskale Cabdinaas macaan aadid oo tuu hees hore loo tumo waan inta hore la qaaday Ahmed Ahmed Mowa qaaytiray waana heesan duuninaa kaga daba tagay Ahmed oo ku xusuusiyay dadka saaca waxay tumaya عبد قرباني عبد قرباني ما لنا هاي عبد قرباني يو كسو دو مسرح سيدا ماي اروريان ميرا لسوكاي ميل وهيغان تلفاهاتي irto ay magosho manka iyo alenti isko mayda hasome sida maye aroriya mera leso okay mel mahigan tilbahadi gaye irto ay magosho ka iyo alenti isko mayda hasome dukomuru asobahay morano dhiyalo ana kamaniyo وحاني مسعيدك هذا ليس ماري كارين ماشي برواقا ترك عمرو كسوم بحي مرانو دحيالو أنا معانيو وحاني مسعيده هذا ليس ماري كارين ماشي برواقا مقورين يا حي مرمر بمقورا أما كوغو مسالا
qaadayay adiguna dibbaad soo cusboonaysii soo wabada soo xusuusisayba sax markaas sanad wanaagsan baan ku leenahay ii fadhiiso waayahay sanad wanaagsan daawadayaasheeda qiimaha badan meel kasta oo daafaa dunida ay idinaga daawanaysaan waa istuudiyihii koowaad ee telefishinka qaranka soomaaliland ee magaalada hargeysa oo nu idinka leenahay sanad wacan oo wanaagsan barnaamijkeena aynu kusii soconaynaa faysal iid maxamed faysal tayaan leeyahay haddana masraxa kusoo dhawow faysalow faysal walaal macan waan dhowahay aad baan dhowahay sanad wacan oo wanaagsan heesna seexa la yidhahdaad noo wadaayo cadoon saaca wadaa wadayaasha sanadka cusub inaad kula ciidid hadii aa laydhahaa horta marka hore waxaan salaamayaa gudoomiyaha kooxdeedan hobolada geyga cabdiqani waxaan salaamayaa ku-xigeenkiisa sadaam maxamed cali waxaan salaamayaa kale xogayaha guud ee kooxda axmed maxamed axmed aarshe dhammaan ummadda islaamka oo dhanna waan salaamayaa waxaan leeyahay kulli cam waa tabikheer sanad wacan oo wanaagsan heestan isdeexa la yidhahda bal hadda in yar intaanaan kuu shidin muusigii oonad la qaadin bal in yar codkaaga nagu maqashay horta marka hore waad alaal waad mahadsantay heesta eriyadeed waxaa iskale mubaarak cabdi maxamed oo ka mid ah qoladan howlwadayaasha t v ga iyo idaacaddaba laxankana isagaa iskale miiskana waxaa tumay ninaan aada u jeclaho imika dalka ka fogo maxamed xasan xuseen digaalyare ladhaan isna aada u salaamayo heesta eriyadeeduna waxay odhanaysaa naf ku jeecel noolahoydil tanna u neecebnacabka ku daran
كاتران ودبكي أن يتساقضا نحلي قبيري أنه قل أنشغا نحلي قبيري أنه قل أنشغا لأنه يعود عاشغا لأن حيث عيل كان يسمي nastihu ahaw narura waka waka deedna ku jecel baaba tiriyo nastih marka qofkii aad jecelayd qofkii naxbaana waa wadnaaysaaba ayo in qof marka qofkii jecel yahay hadana qofkii jecelkii la fahmo way cidna ka sii dambayso kulliina waani waa mid meesha taala tasaadiyad ba mushkilad waxaan aad iyo aad u salaamaya bara saafka gobolka gabile mustafa shiine xogayaha gobolka gabileysna in cabdiraxmaan nuur abakar oo aad iyo aad ah ragga horta naga aan qabtay kooxdeeda gudaha markay dhamaantood ba sanad wanaagsan baynu leenahay heestii nasteexaan ka sugeyna كادور نحن تيانا بردان
مسكان كيني نعبان شغا مسكان كيني نعبان شغا لنومني عودة أشغا أنا حتى عيكان يسمي مستيح وقحو نارورا لنومني عودة أشغا أنا حتى عيكان يسمي مستيح وقحو نارورا كدان مدكياني تاكدان حلي قبيري النقل انشغى نحلي قبيري النقل انشغى ان فيصل وادي ياد بدو مهات سنتا هاي هستا ونكسن يدو اي ادو قبوتي ولا بدا حنتي ادو نوك عيسي انقيا داود ياشي ستوديا نقل سنة يكوين داون ايبا اي فرسان كلاي اي والا شكرنا داود مهات سنتا هاي سند ونكسن داود يال ميل كستا ويدنا داون ايسان ويدن كسو غاليو تلفشك قرن كسو مالي لان مركستان اغو ديارو اينا داود ياشي درالي قلينو برامجك عويسكا اي سند كعصو بينكو قد جرنا ياسين ايد مهدي ايان مركن او ييريا ياسين او سند وعانو ونكسن كسو دو تلفشك قرن كسو مالي لان اي سند كعصو با ونكسن وان كدو اي تلفشك قرن كا ان سند كعصو ayay nuuwo dabal degina dhalashadiisi waxaad ugu soo talo gashay daawadayaashaada inta ku daawanaysi anaga baynno nigla qayb qaati sanad cusub waanti hota in kulba chaalis ku faa'iideystay nuuwo madashan ku faa'iideysanaya kowdu hota adiga ku salaamaya oo badafiyo en waxaan kala salaamaya kooxda hoblada geega iyo gudoomiyahooda abdiqani isku filan en saaxiibkay sidaam sky en la halaf tirkooda salaam aya xaqda ba fadhiya damaan toodba way wada salaamay intaan ka fadhiyo Cabdi Qani iyo grupkoogu horeeyay isagoo gaabinayayba waxaan halkan caawo kaga faa'iideysanayaa marka waxaan gudbinayaa hees yaani gaayeen treena waan leeyahay bishada en oo hees jacayl ama soo wadaniya damaan toodba dareenkiiba wada wataan waan jacayl wey en hay hees subhanallahi dadaa istaxur lain bale hada waad xur lainti iyo socona sabab xur lainti iyo socona hay hees taa yaa ku sameeyay istaa xasmiyay أبوان إن هاي بس كحد يسوي بركية اللي هذا جمعنا له علي محمود إن أو ندل يرعى عاد دائرة إلي سمي لحم كانوا حاسك اللي صاحب كي سدام موسى كانوا حاتمي عبد الرحمن وغلا من السجن السلام يو عد كنا دي عدي قابا ولدت قيبا عد كنا واني وكو كا صبنا تحمضا زمي هيني رو سلوش يديجي صبنا تحمضا زمي هيني رو سلوش يديجي Ani ganna ani ganna isaya gai Suratada kutka nasimchi gobali matahai سمكي يا دونكي قرى العين لسماني سيدي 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 قول الله سمكي يا دونكي قرى العين لسماني سيدي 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 خوي لاوا ترجمة
saaran dunidiyo samada ba ayriidina waxa gudiyalba cid badeesiisan weyn la sameeyayna Allah ilaha baga ma sameeynaa ee fadhiisa walaal yasiino sanad wanaagsan abaradan badawadayaashu waxay sweydiinayaan talooyinnimada la soo wad la soo wadiyo dhowr baab la marinayaa xaqii haweenku ma imaanaan ilaawin daawadayaal ina tabaramijka inoogu jirtaa aanu yeero huda هدى أحمد عمر هدى إمارات بيولي باك نان استيدو ويا ما بايكو مقعليرتا ميكريفون كهورا يغسو قادة هدى هدى آدياد بانكو غسو دوين ايا هدى وحي كميتا هاي كوحدان اما غروب كان هوبولا دا جاي هدى بانكو غسو دوين ايا تلبشي قارك سوماري لان انا ولي باكو لسنة دوعانا ونكسن سنة ونكسن عا واحد لا دبل دي جسدا وضياشي إيه ولي بأنت مسرح إنه كل السوكان استوديو تلفيشك قرنك. إن سنة ونكسن إنه قدام تودبل محسنة كونكسن عصوبة دقصة تلاقيش. هيس عصوبة. هي تلو هيستا محلي ده مركا. مركا هذا وهيستا لبنتة. هي. مركا لبنو ويبدين يني ولي. شايلك. والي بنت شايلك الله إله هل قصبين رادين إني ذا. een aad baan ku soo dhaweynayaa een heestan midheeda laxankeeda iyo waliba muusiga midaha waxa qoray Abwaan Ahmed Deeq laxankana waxa saaray Nagib Ahmed Haashi Abdirahman Waqleba miiska tumay ana heestan adigoo hudeyna waabad heesisaa oo codkaagi macaanaa baan mar dhow ku wada daawan doonaaba aan kaaga baxo masraxiye waliba daawadayaasha aan kaaga baxo
gestaydan tagno aynu libin tagarne gestaydan tagno aynu libin tagarne sidan kugu go hayadna sidan kugu go hayadna iga guxo gestaydan tagno aynu libin tagarne gestaydan tagno aynu libin tagarne Tagad.